السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابك كحيران جنال كيغا مركلة سودة وادا آدي يادا أمها سنتهين وادي كمهد علنا يادا وشادا ميل كستو أجوكتان يولي بسي كستا وادي يدا ونيسان واتوضا بدا بيشا لبيت مناصرات كالبادا كوني كوبي لباتن كتلادا يا سيدة ماني ساربعان وايسو قليسا وربحنا داني ديها يوحا أقوى وين كل مهمة أو قاب مقالة مانتا أقوى ذا كل مين مدحوينها دالك أمريكا جو بايدن يو ديجيسا دالك روشكا فلادمير بوتين kulankaasi oo laba saacadood socday mararka qaarna hadal kulul la isweydaarsanayay ayaa soo gabagabeeyay waxana inta badan deerada uu ku saarnaa duulanka ay dawladda ruushka ku tahay dalka Ukraine hadaba labada madaxweyne maxay ka wada hadleen sidaas madaxweyne Joe Biden uu ugu hanjabay dhigiisa dalka ruushka Vladimir Putin ruushka xilli Mareykanka hadda arintaas uu kula jiray dhinaca kalena dagaal dhinaca diblomaasiyadda ayuu kula jiray dalka Shiinaha iyadoo shalay aqalka cad uu ku dhawaaqay in ciyaaraha qaboobaha ee Winter Olympicska wafti ka socda dawladda Mareykanka uu san raaci doono oo ciyaartayda kaliya loo diri doono arintaas oo dawladda Shiinaha mar kale ay ka jawaabtay nooca qatarta ee coronavirus-ka oo hadda soo ifbaxay oo Omicron oo hadda la leeyahay sidii loo maleeynaa ma ahan isla markaana hadda natiijooyin hordhacan baaritaan hordhac oo la sameeyay muujinayaan talaalada qaarkood inaysanba wax weyn ka tareynin noocan cusub iyadoo waliba gobolada Mareykanka uu laga helayo ay sii kordhayaan sidoo kale aqalka hoose ayaa caawa waxay ansixiyeen cod ama ba sharci la doonayo in lagu kordhiyo lacagta ay dawladdu amaahan karto sanadka ayaa loo gudbinayaa xilli sidoo kale labada mas'uul ee ugu sareysa sanadka ay doonayaan inay ka heshiiyaan in codka aqlabiyada yar ee kontan iyo koowga cod lagu ansixiyo in deynta dawladdu ay qaadan karto la kordhiyo walow wali ay shan heshiiska gaarin arintaasna waxaan rabaa sidoo kale inaan idinla socodsiiyo laakiin marka hore aan ku hormaro waxaan idin sheegay habeen hore in dawladda Ruushka sida madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky uu sheegay ay doonayso in horaanta sanadka cusub ay la wareegto gudaha dalka Ukraine ciidamo aad u fara badan ayaa soo dhoobtay xadka Ukraine iyo Ruushka ay wadaagaan arintaasii ayaa madaxweyne Joe Biden maanta waxa uu kulan muuqaal ah oo la yeeshay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin kulankan oo laba saacadood socday ayaa mararka qaar waxa la leeyahay hadalladu way ka kululaanayeen labada madaxweyne oo dood kulul adoo hadal kulul ayay isweydaarsanayeen sida aqalka cad uu sheegay kulankan wuxuu ka dhacay situation roomka oo aqalka cad ku yaal waxana uu bilaabmay 4 saac iyo 7 daqiiqo subaxnimo waxana uu soo gabagabeeyay 2:16 marka laba saacadood oo toosa ayaa kulankan labada madaxweyne uu arinta deerada lagu saaray waxay ahayd weerarka dawladda Ruushka ay ku tahay dalka Ukraine oo ay doonayso inay weerarto isla markaana ay la wareegto arintaas waxa madaxweyne Joe Biden uu sheegay hadii Ruushku wuxuu yiri uu weeraro dalka Ukraine waxaan ku soo rogi doonaa ayuu u sheegay dhigiisa Putin markii uu la hadlay cunna qabateen dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinaca shidaalka ah waxa madaxweyne Joe Biden kulankiisa ku heliyay wasiirka arrimaha dibadda Anthony Blinken iyo sidoo kale la taliyaysa dhinaca amniga qaranka Jake Sullivan laakiin Putin kaligii inuu ahaa ayaa muuqatay markii wada hadalka uu la yeelanayay madaxweynaha dhigiisa dalka Mareykanka ee Joe Biden waxa uu yiri madaxweyne Joe Biden waxaan Ruushka ku soo rogi doonaa hadii aad weerartaan oo dal wareegtan dalka Ukraine ayna cun qabateen dhaqaale oo aad u xoog badan iyo sidoo kale tallaabooyin kale waan qaadi doonaa marka Ruushku waxa ay doonayaan ballaarinta la ballaarinayo NATO oo lagu soo darayo dalka Ukraine ayay ka soo horjeedaan iyadoo sidoo kale ay ka soo horjeedaan hubka ayn wax weerara oo dawladda Mareykanka ay deeneyso oo ay geeyneyso wadamada ku yaala gobolkaasi marka sida muuqanaysa kulanku ahaa kulan aad u adag ayaa sidoo kale isniintii madaxda wadamada Ingiriiska Mareykanka Faransiiska Germany iyo Italy waxay ka wada hadlay sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan hadii ayn dawladda Ruushka ay weerarto dalka Ukraine oo ay la wareegto sidoo kale madaxweynaha Joe Biden kulankiisa maanta waxa qayb ka ahayd hadii weerarkaasi uu dhaco in Mareykanka ciidamo uu geyn doono ay gobolka ama wadamada dariska la ah ee dalka Ukraine isla markaana maadaama ururka NATO wadamada ku jira in ciidamo dheeraada uu geyn doono haddii waxa la leeyahay sawirna satellite ka oo la helayo joogitaanka ciidamada ee Ruushka hadka Ukraine iyo Ruushka ay wadaagaan waa ciidamo aad u fara badan waxa lagu qiyaasayaa tiro u dhaxeysa 94,000 ayaa leh mar 70,000 marna 175,000 ciidamadan waa 4 batalyan oo ciidamo taangiyo wata artillery wata diyaarado wata helicopters wata maraakiib wata dooman wata isla markaana xitaa gujisyo wata sida sawirada dhinaca satellite-ka laga arkay marka madaxweyne Joe Biden arintaasi ayuu si weyn uga hadlay Jake Sullivan madaxweyne Joe Biden kulanka ku weheliyay ayaa shir jiray qabtay markii kulankaasi labada saacadood socday
kulmadii uu soo dhammaaday madaxweyneyaasha dalalka Mareykanka iyo Ruushka. Waxa uu sheegay Jake Sullivan in madaxweyne Joe Biden isagoo eegaya indhaha madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin uu yiri, waxaan u diyaarsannahay inaan qaadno tallaabooyin ama wax aanan qabanin sanadkii 2014. Markaasi madaxweynaha hadda xilka haya madaxweyne ku-xigeen ayuu ahaa Obama ayaa waddanka hogaaminayay. Markii Crimea oo dhul ka tirsan dalka Ukraine ay Ruushku la wareegeen sanadkii 2014, Mareykanku xayiraada dhinaca dhaqaalaha oo keliya ayuu ku soo rogay. Laakiin hanjabaadan hadda madaxweyne Joe Biden wuxuu leeyahay, waxyaabo aanan samaynin sanadkii 2014 ayaan samayn doonaa haddii Ruushku uu weeraro dalka Ukraine. Taasi micnaheedu waxaa laga yaabaa inay tahay in ciidan fara badan ay halkaasi geyn doonaan. Marka kulanku wuxuu ahaa kulan aad u adkaa, isla markaana mararka qaar hadallo kulul ay labada madaxweyne isweydaarsanayeen. Lama ogo Ruushku tallaabada ay qaadan doonaan kadib wadahadalkan, ma waxay ku sii socon doonaan weerarkoodii dalka Ukraine inay weeraraan oo ay la wareegaan, mase arrintaasi waa ay ka baaqsan doonaan. Lama ogo waxyaabaha kasoo kordha. Waa la arkay xilli dalka Mareykanka hadda marka arrintaasi dhinaca Ruushka ay ka haysato culayskaasi, ayaa madaxweyne Joe Biden maamulkiisa waxa uu haddana ku dhawaaqay in dagaal dhanka diblomaasiyadda uu kala dhexeeyo dalka Shiinaha oo isagu ah wadamada ugu awoodda badan caalamka. Aqalka cad waxa uu shalay ku dhawaaqay in ciyaaraha qaboobaha ee xilliga olombikada uu dhici doono bisha labaad ee sanadka 2022 ee soo socda, ciyaartooyda Mareykanku ay ka qaybgeli doonaan, laakiin aysan jiri doonin wafdi hogaamin doona ama la socon doona ciyaartooydaasi oo wafdigaasi aysan tagi doonin, iyadoo dowladda ay Mareykankuna arrintaasi u sababaysay in dimuqraadiyad la-aanta ka jirta Hong Kong oo faragelinta ay dowladda Shiinaha ku hayso, iyo sidoo kale hanjabaadda dalka Taiwan ay doonayso inay u aqoonsan tahay dhul iyada ka mid a oo ay doonayso inay la wareegto xitaa laga cabsi qabo Taiwan in ay Shiinuhu weeraraan isla markaana ay la wareegaan, iyo sidoo kalena Mareykanka oo xasuuq u aqoonsaday ee muslimiinta tirada yar ee Uyghurska oo dowladda Shiinaha ay dhibaatada ku hayso, ayaa sidoo kale waxaa ka mid a in gabadha tenniska caanka ku ahayd oo la yiraahdo Ben Shuai oo 7 ka hor la waayay kadib markii ay barteeda Twitterka ku soo qortay in madaxweynihii hore ee dalkaasi Shiinaha uu farxumeyn u geystay, galmo uu geystay, ayaa haddana waxa ay dowladda Mareykanku sheegtay iyadoo arrimahaasi ka jawaabaysa in aysan wafdi raacin doonin ciyaaraha qaboobaha xilliga olombikada, laakiin ciyaartoodu ay ka qaybgeli doonaan. Shiinuhu arrintaasi waa ay ka jawaabeen, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay weerar ku tahay 1.4 bilyan ee dadka dalka Shiinaha, islamarkaana tallaabooyin ku haboon ay ka qaadan doonaan. Hanjabaadoodu waxaa ka mid ah Mareykanku arrintaasi in uu ka shallayn doono. Laakiin kooxaha xuquuqda aanaha u dhaqdhaqaaqa waxay leeyihiinba waxaa loo baahan yahay in xitaa ciyaartooyda aan loo dirin sidii dhacday sanadkii 1980 xilligaasi uu waddanka Mareykanka Jimmy Carter madaxweyne ka ahaa, islamarkaana gabi ahaanba ciyaartooyda iyo wafdi aan loo dirin ciyaarihii xilliga qaboobaha ee ka dhacay magaalada Moscow ee dalka Ruushka markii Ruushku ay weerareen dalka Afghanistan sanadkii 1980. Marka sidoo kalena dagaalkaasi dhanka diblomaasiyadda ayaa Shiinaha iyo Mareykanka u dhexeeya, halka sidoo kalena arrintan kale ee Ruushka iyo Ukraine iyo Mareykanka ay dhinaca kale ay ka taagan tahay. Tijaabooyin hordhaca oo lagu sameeyey noocan cusub ee khatarta ee cudurka coronaviruska oo Omicron ayaa hadda waxaa la ogaaday in tallaalka ay soo saartay shirkadda Pfizer uusan wax badan ka taraynin marka dadka tallaalkaasi qaatay haddii uu ku dhaco cudurka coronaviruska. Laakiin waxaa la leeyahay qofka hadduu cirbada saddexaad ee booster shot ka qaata, difaac dheeri ah ayuu helaya uu cudurkaasi ama noocan cusub ee khatarta Omicronka uu isaga difaaci karo. Mareykanka hadda 22 gobol ayaa marayaan gobolada laga helay nooca Omicron, iyadoo sidoo kalena hadda la leeyahay noocii Delta oo horey waddanka jiray ayaa 99% kiisaska hadda waddanka laga helayo waa nuuci Delta. Hadda waxaa kor u sii kordhaya kiisaska dadka isbitaalka loo dhigayo iyo sidoo kale dadka u dhimanaya cudurka coronaviruska. Marka noocan Omicron hadda waxaa la leeyahay aad uma darna, laakiin dadka uu ku dhacayo hadda ilaa hadda laga helay waa dad da'yar oo caafimaad qaba, iyadoo sidoo kalena la leeyahay dadkaasi waa tallaalka qaatay ama cirbada saddexaad ee booster shot ka qaatay. Marka waxaa muuqanaysa weli khatartiisa inay ka yartahay sidii loo maleynayay oo horey loogu saadaaliyay. Ugu dambeyntiina, aqalka hoose ee dalka Mareykanka ee Kongareska ayaa waxay caawa ansixiyeen cod ayn aad u yar ay ku ansixiyeen in la kordhiyo deynta dowladdu ay qaadan karto. 2022 ayaa u codeysay 2012 waa ay diideen sanadka ayaa loo gudbinayaa, iyadoo hadda ay la filayo in sanadkuna la doonayo inay ansixiyaan inta aan la gaarin talaada soo socota oo bisha 15 ay ku beegan. Sharcigan aqalka hoose ee caawa ansixiyeen oo lagu doonayo in lagu kordhiyo deynta ay dowladdu qaadan karto ayaa waxaa laga doonayaa sanadka inay ku ansixiyaan cod aqlabiyad aad u yara. Waxaana ka wada hadlaya Jack Schumer oo gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka sanadka, iyo sidoo kale Mitch McConnell oo isaguna gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka sanadka. Weli heshiis ma aysan gaarin, laakiin waxa ay ka wada hadlayaan in xisbiga dimuqraadiga uu 51 cod ku meelmariyo halkii uu lagu meelmarin lahaa 6 cod oo loo baahnaan lahaa 10 xubnood oo ka tirsan xisbiga Republicanka. Wasiirka maaliyadda Janet Yellen waxay
sheegtay haddii aan la kordhin arrintaasi dhaqaalaha waddanka maraykanka inay saameyn ay ku yeelan doonto. Laakiin Mitch McConnell wuxuu yidhi waxaan ku kalsoonahay in heshiis uu la gaari doono Jack Schumer islamarkaana codka aqlabiyadda yar ee 51 cod lagu ansixin doono in deynta dowladda la kordhiyo inta aan la gaarin December 15-keeda oo maalinta talaadada ee soo socota ku beegan. Marka hadda aqalka hoose waa ay meel mariyeen, waxay u gudbaysaa aqalka senatka oo la filayo toddobaadkan inay ka wada hadlaan Jack Schumer iyo Mitch McConnell ee heshiis ka gaaraan in 51 cod lagu meelmariyo halkii 60 cod lagu meelmarin lahaa oo filibusterka aan la adeegsan lahayn. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warbixinadii aan idi hayay. Aad iyo aad uga mahadsantihiin daawashada. Intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin cilmi waro idinla sidaayo nabadgelyo.